maanta waxaan ka waxaan ka warbixinayaa goobtan aynu joogno oo ah laagtii jaamacadda ee waddada biibsigu ay maraysay ee cusbay, taasoo kal farkalina uu ku jiro. Annagoo waxaanu dadaal ku gelinay ilaa 4 habeen iyo 4 maalmood, 24 saacadoodba waa la shaqaynayay. 3 injineer ayaa isbedelayay. Injineerka ay garab taagani Cali Sulub oo dhinaca buundooyinka khabiirku ah, waxaan dul dhigay kal farkaanu dul dhignay, annagoo ka ordayna hoobkayna dul taagan ee la filayo inuu doo. Alxamdulilaahi, maanta haddii aanu sugnay bayskii hoose horaa nagu sugnay bayskii ugu dambeeyey ee ahaa ugu cuslaa oo shaqada 60% ka noqonayay, maanta ayuu dhammaanayaa. Oo adiga arkaya shaqadu way socotaa, ina waxaanu dadaal iyo juhdi badan gelinay inaanu u dhammaystirnay qalabkii nooc kasta oo ay tahay. Fabaratarada 4 baanu dul dhignay, haamaha 3 baan loo dul yaalla. Haddii wax xumaadaan kuwa kale geliya baanu islaanay. Ardeeda kuyuroniskiina waanu u samaynay testi sidii internationalka ahaa, rayd caalamina raydkii caalamiga ahaana waanu u xidhaynaa. Inuu Ilaahay noo hagaajiyo oo Ilaahay nooga dhigo midiin ku nagaata ayuu baan Ilaahay ka baryayna. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maayarka caasimadda iyo golaha deegaanka oo runtii wax la yaabo oo cajiib ah qabtay muddadii koobnayd ee uu joogay, oo dadkuna dhabankiiyo gacanta uunisa saarayaan ay leeyihiin war waxaan xagu ka keenay. War waxaan baa la shaqaysa, lacagtaa yar miyuu soo baaday baan isuri maxagu ka keenay, maysagaasitay doom habeen dhaweyto u hadlayo wakiilaha cashuurahan ka soo saaray, cashuurtiinii weeye ayaa wax laydinku soo celiyay, isagana waanu mahadnaqaya. Waxaa kaloo garabkayga taagan mujaahid ruush oo had iyo jeer isaguna ku qoran saraakiisha howlwadeennada dowladda hoose, oo had iyo jeerna kormeerkiisu badan yahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa injineerada nagala shaqaynayay, ayroo hadday tahay injineerada dowladda hoose hadday yihiin, oo aad iyo aad lagala qayb qaatay iyo dhammaan golaha deegaanka.